duqeymo lagu laayay dad shacab ah oo ka dhacay gobolada Shabeellaha Hoose iyo Bay ayaa la ogaaday saraakiisha masuulka ka ahaa saraakiilka tirsan sirdoonka Soomaaliya oo magacooda qariye ayaa kashifay in sargaal ka tirsan hay'adda nisa uu ka dambeeyay duqeymo lagu laayay dad shacab ah isaga oo si ula kac ah amar ugu bixiyay in la duqeyo sida ay sheegeen saraakiishan dhacdada koowaad ayaa ahayd gaari bas ah oo maray duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa gantaal lagu dhuftay waxaana la sheegay in amarkaasi uu bixiyay taliyaha hoggaanka dabagalka nisa ninka lagu magacaabo Colonel Abdullah Hindheere dhacdada labaad ayaa ka dhacday deegaanka Buulafulay ee gobolka Bay kadib markii la duqeyay madaraso dugsi quraan ahi oo halkaasi ku tiilay waxaana la sheegay in ay ku dhinteen ku dhawaad 17 caruur ahi iyo macalinkooda waxaana ku dhaawacmay 23 ruux oo isugu jira caruur iyo dad waaweyn sida aan ka soo xignay saraakiil ka tirsan wardoonka Soomaaliya dhacdada saddexaad ayaa la sheegay in ay ka dhacday degmada Kuntuwaaray oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose kadib markii la duqeyay dugsiga hoose dhexe oo ku yaalay degmadaasi iyadoo ay waxyeello ka soo gaartay inta badan ardaydii iyo macallimiintii iskuulkaasi dhammaan dhacdooyinkaasi ayaa la sheegay in uu mas'uul ka ahaa Colonel Abdullahi Dheere waxaana lagu eedeeyay inuu ku adkaystay in la duqeeyo goobahan isagoona ka dhaga furaystay xogihii macluumaadkii rasmiga ahaa ee ay siinayeen saraakiisha hagaysay howlgalladaasi sargaalkan ayaa la sheegay in uu ku tagrifal awoodeed sameeyo waxaana inta badan uu caburiyaa saraakiisha la shaqaysa sida ay sheegayaan saraakiil ku dhowdhow weli ma jiro mas'uul loo ciqaabay dhacdooyinkan xanuunka badan waxaana weli shaqadiisa wata sargaalkan